waa tahay daawadayaal wili waxaad daawanaysaan barnaamijka tahniyadaha iyo salaamaha oo todobaad waliba haadahan oo kale aad si toos ah uga daawataan Hiil Shacab TV. Markana gacanteyda waxaa ku soo dhacday warqad aad u qurux badan oo hambalyo meher ah isla markaana noogala soo diray dalka Mareykanka. Warqadan waxaa ku dhan qoysas badan iyadoo ay farxadda la qaybsanayaan arooska iyo aroosada guurkooda aadka loogu farxay ee kala ah aroosada Zakiya Gani Abdulle iyo seygeeda ay dunida iska doorteen Gulaal Cabdullaahi Gulaal, iyadoo tahniyadan ay tahay warqadda mid waqti badan lagu soo bixiyey ka shaqaynteeda iyo habka loo soo qorayba. Waxaa la yiri halkan waxaa tahniyad aroos ka diraya annagoo kale ah Xabiiba Jeylaani Baaba iyo caruurteeda Qaali Gaani Cabdulle iyo ninkeeda Cusmaan Amiin Cali Boolaay iyo caruurtooda Xaawo Gaani Cabdulle iyo caruurteeda Naciimo Gaani Cabdulle iyo seygeeda Xaaji Muuye Shamcuun Saalim Gaani Cabdulle iyo xaaskiisa Maryan Caydrows Gaani Cabdulle Suleeqa Gaani Cabdulle iyo xaajigeeda Fuaad Maxamed Siidi Muuye iyo xaaskiisa Makaay iyo caruurtooda Faadumo iyo ninkeeda iyo caruurtooda Saleemaan Barqash iyo xaaskiisa Zayn Maxamed Sheekh. Dhammaan waxaa tahniyad aroos oo meher iyo mid aroosba isugu jirta ay u dirayaan Zakiya Gaani Cabdulle iyo zawjkeeda ay nolosha cusub bilaaween Gulaal Cabdullaahi Gulaal oo meherkooda uu ka dhacay Mareykanka, gaar ahaan Portland, Maine. Taariikhdu marka ay ahayd 3/8/2020 noqda, guurkiinana ha noqdo midkii loo aayo, gurigiinana ha noqdo midkii loo soo harsi tago ayaan leenahay. Iyadoo sidoo kale warqadda ay ka mid yihiin dadka diraya Naciimo Gaani Cabdulle iyo xaajigeeda Xaaji Muuye Shamcuun iyo caruurtooda Salmaan Barqashi xaaskiisa Zaynab Maxamed Sheekh, waxaana muuqata in aan loo kala harinba tahniyadda farxadda badan ee loo dirayo qoyskan cusub ee noloshooda unkamay. Inaguna waxaan leenahay isku waara oo ubad qeer qaba kala hela, Alla subxaanahu watacaalaana gurigiina ka dhigo midkii barakooba ayaan leenahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Dabcan waxa ay soo dalbadeen heesta Shay Miro Dacar ee ku saabsan arrimaha gaarka ah ee farxadda, gaar ahaan dhinaca arooska ayay heestan salka ku haysaa, oo waxaa si gaara loo codsaday heesta Wada Noolaado Nabad ku waara qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda Somali Community Foundation ayaa iyaguna waxaa si gaara ay u soo direen hambalyo ku saabsan arooskan, iyagoo u rajeeyay in lamaanahan dunida iska doortay Alla subxaanahu watacaala uu guurkooda ka dhigo midkii barakooba.